أنا وصدح عيالي مقن الحمد لله إلهي شلي سيبا ماتنا قدرين يقولي كلا قرآن يكون ولادان المحل هذا يي وان لحديدا وان لشكستا وينادين إلهي نوحن كرتشينيا كمان نحو المال لقاتي لكن وحكنا حدا ذايهين والمه مركو يري يمركو وين يوي كلا حنون كل شيء المير أنكو جرنين المو وين أنكو جرني ولا قاتي وكلا دوينتاي marka aniga saddexdeedu waxay ahaayeen 13 jir buu mid noqonay midna 12 jir buu noqonay midna 10 jir buu noqonay marka maanta chance-kaas ayaa sababay inaan heerka soo gaadho ama aan isku xajiyo khadray ilaahi shalay ku siiyay maanta qoray in halka ku koraan marka insha Allah khayr badan baan dirajeen لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ولا مقعي ودوح محمد حسن وحنا هاي والدين تدبان بان كمدها وإلمها كم قنيهين أما الله هيو وحا إقام مقان أفر عرورة صدح قبلود يويل هذا مدو لبس أنا بيسي مقنيهين cunuga u weyn waa 9 jir kan yarna waa 3 sano iyo bar jir marka xaaladooduna waxay la mid tahay ilmaha kale xaaladooda Soomaalida waxaan deganahay magaalo la yiraahdo Larvik oo gobolka Festival ka tirsan marka عليكم ورحمة الله وبركاته مقعيق وحالنا كلتون محمد حسين وحان دقنا أوسلو أنا وحان حايقا مقان عرور سيداكتي كل عرورتي ذا نوالح الحمد لله الشكر لله إلهي باشالي إسيي هويو ينكو ميشان وضا فرديو قار كميد آيان لبكا لميد أحي لكو عن لغا قادن كل مالن ولي بودن كامروق أي كجوغان وحان إلهي أبرينا إن kuwa caruurta haystaan inuu ilaahay u badbaadiyo anagan ilaahay noogu soo celiyo dhamaanteen meeshan waxa isku imaan maanta inaan ilaahay isu barino isu wada duceeyno isbarano qalbiga isu dhisno marka waxaan leeyahay in garbaha isqabsano aan sidaan oo kala marar badan aan ku wada kulano aan rabi lahaay marka ilaahay anagan caruurteena Allah noo soo celiyo ilaahay na siiyo ilaahay noo badbaadiyo diintooda Allah u badbaadiyo mid ugu weyn aan maanta aan ka murgoonahay waxa waa diintooda marka حقيقة مقناشة إيه مقيهن كل كمان مرجودة لكن دين تودان كمرجودة مركا أبكستو يهويا كستو أو صوماليات إن مانت كوض فكر عن عرور تود ودن كان أدو ودي بدين هاي عن قعنت إسقب صنا أيان ربا مركا إلهي سبحانه وتعالى المهنة هنوسه وذي عليه الحمد لله الشكر الله وان عافمات قبلنا ما أنت هذا نوفر حيوانكم ما أنت مشان وذي جوجو كل جود الحمد لله مو لو وضع عافمات قبان إلهي عنا عافمات كنا هنوس هذه إن شاء الله بإذن الله كريم إلهي لحبا إيجا قانولا عرور تيدن ويريهن هذا ولي وحقان قاركم مجرو أنا magacaygu waxa la dhahay Shukr Maxamed Geelle waxaan ahay gabadhan Samiira hooyadeed waxaan naga maqan cunug yar oo asoo emotional ka qaat haddana wuxuu jiraa sanad iyo bar marka waa wax xanuun badan anigu qof shaqaysan ahay qof mas'uul aan ahay masana waa la diiday cunug inaan korsado oo hayo marka Soomaalida dhibkay qabtay in baan la qabnaa u maleynaa wax kaligeena waa inaysan jirin magacayga anigu waxa waaye Deeqa Maxamed bidalka biyarkan ka yimid aniga waalid ilmo laga qaatay ma ihi hase yeeshee walaalahay waalidiinta walaala aan nahay oo ilmaha laga qaatay ayaan la qiiroonaa la murigoonaa oo hadda ugu imanay guriyo oo jiiraan nahay walaal aan nahayn oo buuxay oo mugdi laga dhigay saas darteed ayaa anagana la murigoonay aadani salaamay waana ka xunnahay عليكم أنتوا حاسوق إيمان مانتا هوينك عيالك اللي قاعد dhibanayaasha ah إلهي وحاول بريا هاي والبين عيال كذا إلهي وسوي عليا وطن كان نبضنا وقل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وحال الله يرب عثمان وحايا مقن صدح عرور لو قبضود يويل gabadha ugu weyn 12 jirta wiilka 12 gabadhana 9 caruur waa weyn waaye ma sha Allah shalay ilaahay isiiyay ayaa maantana ilaahay isiiyay shalay ayaa iga qaatay alxamdulillah rabbil alamin al-shukri hooyo kastana waan dareemayaa iftiinka ay shalay ku jirtay inay mugdi ay ku jirto maanta leemanka ay lahayd ama dinaarka ay lahayd runtii hal maalin oo kaliya in dharbaaxa kul lagu dhuftay
waxaana qadar rabbi waaye hooyo xun adduunka ma jirto hooyooyinka ugu fiican ayaa laga qaadaa hooyooyinka xun cid ka qaadata ama cid raasata ma jirto wadankan ilmo fiican la raadiyaa active cunug ee ka liidata cid raasata haba yaraatee ma jirto anoo caawa jaaniskan aan ka faa'iideysnaa waxa aan leeyahay waalidka ilmaha ka maqan waxbaha isqarinina ilaahay shalay ka qaatay ayaa maantana ku soo celi karo ma aha inaad dhuumato ma aha inaad gambato ilaahay ayaa kuu qadaray facaana kama liidanaysid inaad u saraysid moogiye hooyo xikmad badan baa tahay marka waxaa dhihi lahaa aadaan ugu faraxsanahay maanta dareenkayga runtii lama qiyaasi karo waxa ku faraxsanahay dad aan isku dhaawacnahay in aan arkayo walaalayaal waa mahadsantihiin laakiin waxaan dhihi lahaa midnimadu wadajirku is-aragu kulanku wada shaqayntu waa muhiim la-aanteedna lama socon karo waxaa moodaa inaan kala qoqobanahay ama jaalida ha noqoto ama hooyooyin ha noqoto ama faamila ha noqoto qolo walba inay meel ku xiran tahay waxaan walaalahay ugu baaqi lahaa kasoo baxa qolalka kasoo baxa wixii dhulkeennii burburiye iyo qabyaalad hal hadaf baan leenahay Soomaali baan nahay hal diin hal dad hal dhaqan hal midab marka aan danteena u wada istaagno gacmo wada jir bay guul ku gaaraan annagoo gacmaha is wada qabsanay baana ku gaari karnaa guul laakiin hadii la dhaho gabar baa ilma laga qaatay aabaa la xiray hooyaa la xiray yaa waaye reer hebel ha taas ma soconayso guulna kuma gaarayno inta yada hadda maanta meesha fadhidana nambarku waa nagu dhacay laakiin waxa ogaataa hooyo walba Soomaaliyeed oo aan ugu baaqaya gaarsiiya in wadadaadu adna wadadu ma aragtay gaarigu kugu soo socdo hubkana lagu soo wato sida isku difaaci lahaydna waxa weeye in annagana na taageedid wada jirna noqotaan wada jirna uga shaqeyna ilmaheena iyo danteena guudba waxaan kaloo dhihi lahaa cid walba oo maaragtay ra'yi nagu soo gudbin kada ama maaragtay wax nagu siyaadin kada anagu hadaan kamuntaanahay gudoomiyahaygii waa joogaa gudoomiye ku-xigeenkii waa joogaa anagu diyaar baan u nahay cid walbo ama khibrad ama waayo aragnimo nagu soo kordhinaysa waxaan kaloo inkugu baaqayaa hooyooyinka meesha fadhiya ilmaha laga haysta iyo aabayaashaba baana faana bahalla maahan waa insaan haddaan dhan kale u duwanaa waxaan dhihi karaa maxaan dhahaa bisad miyaa mise maaqan waxaan ku mislay sababtay tahay wax shayga haddii waxa jira asagoon awood lahayn hadaa ka baqdid ku ceyrsada baana faana waa insaan la shaqeeya hooyo walba iyo aaba walba ha la shaqeeya baana faan qofkii ilmihiisa laga haysto argagax ma jira meeshan waa insaan kuma cunayo la hadal la shaqee kala hadal ilmahayga maxaa u dana anigu ma hayn karo soo maahan qof Soomaaliya iigu dhiib laakiin waa ka baqaya iyo shoogan iyo waxaan meelaha lagu xiro waa insaan halala shaqeeyo salaamu ra'iisul wasaaraha waraaqadii loo dhiibay waxaan aan jeclaan lahaa dhibaatada ka Norway ka dhacayo wax walbo waraaqday ku qoran tahay marka dawladda Soomaaliyeed political waaye waa inay soo gashaa arintan hooyooyinkan ay caawiyaan istaalada ku jiro kuwa maxay tahay xanuunsan caruurta yararka muhiim ayay u tahay inay dawladda Soomaaliyeed ay soo gasho waxa kale halkan uga baaqaya jaaliyadaha Norway ururada inayna taageeraan waxa aan ka hadlayno waa ubadkii taageero fiican ayna siiyaan qof kasta oo cilmigii ama ra'yigii ama fikirkii uu ka soo qayb gali karaa ama uu ka mid noqon karaa